assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuux islaama lafagurista jilaayaasha. waxaana diiradda ku saaran doonaa labada xidigii caanka ee Bollywood ka tirsan Abhishek Bachchan oo todobaadkan noqday 46 jir, iyo sidoo kale shaci tirola caanka la wada jecel yahay Varun Sharma, kaasoo todobaadkan noqon 32 jir. fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub danalkan, sabskraib inoo saar saaxiibada joogtadana u xiran muuqaalka noo sheer gareeya. waxaa marka waad ku bilaabana waa kuma Abhishek Bachchan? Kani waa dabcan Abhishek Amitabh Bachchan. Wuxuu dhashay 5 Febraayo sanadii 1976. wuxuu ku dhashay dhankaasi dabcan Maharashtra, gobolka weyn ee Bombay xarun u tahay. wuxuu dhashay 5 Febraayo 1976, waa 46 jir. waa atoora filimada sameeya, sidoo kalena aflaanta maalgeliya. wuxuuna inta badan kasoo muuqdaa shirkadda Hindi ugu weyn ee lagu magacaabo Bollywood. sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay qoyska Bachchan family loo yaqaan, waxaana aabow ah megastaarka caanka Amitabh Bachchan, hooyadiisna waa Jaya Bachchan. kani wuxuu kusoo biiray Bollywoodka sanadii 2000, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Refugee oo Soomaalidu yaqaaneen Qaxooti, waxaana u sameeyey directorka caanka JB Duta. waxay isla soo caanbaxeen Kareena Kapoor Khan, mashruucaas wuxuu noqday filimka shanaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2000. sidoo kale bandhigiisa waa lagu ammaan, laakiin wixii markaas ka dambeeyey 4 sano fanka ugu horreysa waayiis Abhishek wuxuu noqday nin guuldaraystay filimaantiisa ganacsi ahaan iyo sheeke ahaan, balse waxay u kala kacday markii uu sameeyey filimadii Zameen iyo Dhuum, weliba si gaara Dhuum uu sameeyey sanadii 2004 hogaaminta ka qaatay markuu filimkaas Super Hit weyn noqday. gadaal muusan soo fiirin, waxaa u xigtay inuu dabcan la imaado filimada ee comedian bandhigiisa lagu ammaanay Yuva 2004 uu sameeyey Sarkaar 2005 uu sameeyey, iyo Kabi Alfida Naakeena uu sameeyey 2006. saddexdaas sano wuxuu qaatay atoora caawiya ugu wanaagsan Bollywoodka, wuxuuna noqday atooraha labaad ee taariikh ahaan fanka Hindiya. saddex sano isku xigta bilada Filmfare Awards isku guuleystay, waxaa kaliya dabcan darajadaas kaga horeeyay Dilip Kumar oo 3 sano isku xigta qaatay bilada Filmfare Awards, laakiin qaybta atoora ugu fiican ayuu Dilip Kumar xilligaas qaatay kuntamaadkii. saaxiibada qiimaha badan, actorkan bandhigiisa wuxuu gaaray levelkii ugu sarreeyay markii uu sameeyey filimkii Guru ee sanadii 2007 uu la imaaday. filimkaas wuxuu noqday hit weyn, sidoo kale tan wuxuu ugu tartamay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Amitabh wiilkiisa markii dambe Bollywoodka aqoonsiga ku yeeshay wuxuu noqday Junior Bachchan ama Yaraanka Bachchan. aqoonsigaas uu helay dabcan waxay ka caawisay filimada guuleystayna ka mid yihiin Bounty or Bubbly, Das, Balaaf Master, Guru, John Barbar Jum, Sarkar Raaj, Dostana, Dumma Rudum, Bol Bachchan, Happy New Year, Houseful 3, iyo sidoo kale filimka aqoonsiga kuwa laguna yaqaano Taxanaha Dhuum oo 3 qaybood kasoo muuqday. sidoo kale saaxiibada qiimaha markii laga soo tagay 3 jarno ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards, Abhishek Bachchan waxaa u raacdo inuu haysta bilada caanka lagu riyoodo National Film Award ee dowladda Hindi bixiso. wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahay Ba ee sanadii 2009 uu la sameeyey Aabihiis, wuxuuna filimkaas ka ahaa producer. saa darteed marka best film oo wuxuu qaatay National Film Award uu qaatay waana bilad lagu riyoodo. sidoo kale tan ninka noloshiisa waxyaabaha highlights waxaa qayb ka ah waxaa u dhaxdo atirashada caanka Aishwarya Bachchan oo u guursay sanadii 2007, waxayna haatan u heysaa gabar lagu magacaabo Aranya Bachchan. saaxiibada qiimaha badan, Abhishek Bachchan macluumaadkiisa ka kooban haddii aan sii wado, waxaa qayb ka ah ninkan aneestiisa waa Junior Bachchan, waxaa la yaqaan Abhishek Bachchan, sidoo kale waxaa la yaqaan Avi, waxaa kaloo lagu yeeraa AB Baby waa lagu yeeraa. sidoo kale ninkan dhererkiisa waa 1.9 mitir, miisaankiisana wuxuu u dhexeeya 80 kilo ilaa 85 kilo. sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan, ninkan dabcan waa Hindiyaan, dhalashadiisa wuxuuna degan yahay Mumbai, iyo dabcan degan yahay dhinaca waxbarashada. markii la fiirsho college-ka iyo iskuulkii hararka hoos dhanba wuxuu kaga baxay dhankaas, iyo dabcan Mumbai iyo Delhi. ugu dambeyntii dabcan wuxuu tagay college-ka, dabcan wuxuu ku qaatay dhankaas Switzerland College, loo yaqaan Aglone College ayuu ka baxay. wuxuu ka sii aaday jaamacadda dhankaasi Mareykanka ku taalla Boston University, asigoo dhaqaalaha baranaya ayuu drop out sameeyey oo isaga soo tagay si uu film jirista u bilaabo. Abhishek Bachchan waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan, ninkan diintiisa waa Hinduism ama waa Hindu. sidoo kale ninkan waxaa u diiwaan gashan qudradda uu ka caagan yahay waanan vegetarian, hilibkii waxyaabahaas iyo digaagga iyo kaluunka cunaa sida u diiwaan gashan. dhinaca kale wuxuu jecel yahay hobbigiisa, waxaa qayb ka ah aflaanta inuu daawado, baabuurta inuu kaxeeyo, farshaxanka inuu sameeyo, iyo cunnada inuu kariyo. walaha waxay ka mid tahay waxyaabaha aash ee ku dooratay ninkan, haddiiba cunto karinta uu yaqaano oo jikada uu ka dabari karo. sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Abhishek Bachchan waxaasle waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Aishwarya Bachchan, saan ka dhawaajinay waxayna u heysaa gabadha lagu magacaabo Aranya Bachchan. laakiin noloshiisii hore ninkan xiriir jecel wuxuu la wadaa Kareena Kapoor, oo xitaa qarka wuxuu u fulin isguursadaan iyagoo lagu ballanfalantay gariskooda ugu dambeyntii burburay horraantii qarniga. sidoo kale tan waxaa lagu xantaaranaya Mukherjee hadda ka hor waqti inay wada qaateen, balse ugu dambeyntii wuxuu ku xasilay oo guursaday Aash sida u diiwaan gashan. dhinaca kale waxyaabaha kale kasoo qaadan kara ninkan waxaa qayb ka ah daawadaashka waxaa la gabar lagu magacaabo Shawita Bachchan Nanda, oo dabcan ka mid a qoyska Bachchan. sidoo kale markii aan firna atooriyaasha uu taageeray Bollywood, waxaa ugu horreeya Aabihiis Amitabh Bachchan, wuxuu kaloo taageeraa Sanjay Dutt, iyo sidoo kale Manoj Bhai, ninka Soomaali yaqaan inta badan dooro dooro. atirishooyinka wuxuu taageeraa Zinat Aman, gabadhii barisamaadka Aabihiis aflaanta la sameyn jirtay, iyo Kareena Kapoor Khan, filimka ugu jecelyahay mashruuca lagu magacaabo Agni Bhatt oo Aabihiis uu sameeyey sanadii 1999 kuna qaatay bilada National Film Award. sidoo kale muusigistayaasha wuxuu taageeraa Sonu Nigam, ayuu jecel yahay dhanka markii la joogay Bollywoodka.
dhinaca kale sportskan dabcan wuxuu ugu jecel yahay kubadda cagta, si gaarna wuxuu u taageeraa Chelsea Football Club, ayuu ninkan aada u jecel yahay. Waa wax laga warqabo markastoo firaaqi heysta laga mooyo dhankaasi dabcan garoonka Stamford Bridge. Goobaha uu jecel yahay inuu dalxiistaga ninkan waxaa ugu horeysa London iyo Stockholm. New York ayuu jecel yahay inuu dalxiistaga waqtigii firaaqada uu heysto. Saaxiibada qiimaha badan sidoo kale Abashaq Baja, markii aan firin hantida u heysta ninkan waxaa la sheegay sanadkan 2022 waxay gaaraysaa 30 milyan oo dollarka Mareykanka, ama dabcan lacag sare u dhaafaysa 215 karoor. Waa net worth uu heysto. Aflaantan wuxuu ku sameeyay u diiwaan gashan 5 karoor ilaa 10 karoor intuu u dhaxeeyo. Dabcan haatan ka mid ah atoriyaasha Bollywood kuwa ugu badan, laakiin bari ayuu ka mid ahaan jiray. Sidoo kale waxyaabaha dheeraad ka soo qaadan kana Abashaq Baja waxaa qayb ka ah ninkan sigaarka miyuu cabaa jawaabta xina qoneysa maya qamriga, laakiin uu cabaa sida u diiwaan gashan. Marka Baja macluumaadkiisa lama soo koobi karo, laakiin waxaan ka soo qaadan waxyaabaha ugu muhiimsan. Ugu dambeyntii aan ka tagin Abashaq Baja daawadaash qabada markii uu yaraa wuxuu dabcan qabaa xanuunka loo yaqaano dyslexia oo dabcan waxba uusan aqrin karin. Farta ayaa dabcan isaga darsoomay markuu akhri maaga wax sabuurada ku qoran ama wax buu ku qoran. Dabcan filimkii Tara Zameen Bar, xataa qofkii daawaday oo Amir Khan sameeyay, wiilkii Darshaan Safar hogaamiyay ka filimkaas looga hadlaa dhibaatada uu qabo Darshaan ku aad akhriskan ku dhiban yahay maadaama uu qabo xanuunka dyslexia. Oo farta qoraalka akhri markuu maaga isaga darsoomay filimkaas qoraal ahaan waxaa lagu xusaa ama hadal ahaan lagu xusaa dadka caanka najaxeen ee guuleysteen qayb inuu ka yahay Abashaq Baja oo dhibaatada cudurka dyslexia qabo markuu uu yaraa. Waana xaqiiqo, Baja markuu yaraay wax ma aqrin karin, farta dabcan isaga dardarsoomay si aragtidiisana way liidatay. Marka waa marxalad qayb ka mid noloshii soo martay. Bal markaana dira saana shactiroola caanka la wada jecel yahay Varun Sharma, waxaan soo qaadanaa macluumaad kasta kaga baahantii maadaama toddobaadkan u dabaaldega sanad guuri 32. Magaciisa rasmiga waa Varun Sharma, shaqadiisa dabcan waa jilaa iyo sidoo kale comedian shactiroole. Ninkan dhererkiisa waa 2.8 mitir, miisaankiisa wuxuu u dhexeeya 80 kilo ilaa 85 kilo. Sidoo kalena wuxuu dhashay u diiwaan gashay 4 Febraayo sanadii 1990. Wuxuu ku dhashay dhankaasi marka la fiirsho Jalandhar oo Punjab uu ka imaaday, waana 32 jir. Sidoo kale filimkiisa ugu horeeya ee uu sameeyay mashruuca lagu magacaabo Fukuray, filimka shactiraha badan sanadii 2013 la daawaday, kaasoo hiid noqday. Dhinaca kale ninka marka la fiiriyo dhankaasi Punjab wax ku soo bartay, ugu dambeyntii xitaa wuxuu haystaa shahaadada oo media communication soo bartay dhinaca dabcan xiriirka saxaafadda, ayuu shahaado ka haystaa sida uu diiwaan gashan, iyo xitaa dhanka jeliinka ninkan diintiisa waa Hindu sida uu diiwaan gashan. Waxaan kale ka soo qaadan karnaa habitkiisa ama dabcan dhaqankiisa waxaa qayb ka ah inuu dabcan qudrada cuno oo hilibka uu ka cagayaa. Ninkan weli ma uusan guursan, sida haatan u diiwaan gashan, macluumaad gaar lagama hayo gabdhaha saaxiib la yahay. Waxaan kale ka soo qaadan karnaa ninkan kama soo jeedo qoys dabcan ninka fanka la xiriiro, waxaa la dhalatay gabadh lagu magacaabo Nilema Sharma, sida haatan u diiwaan gashan. Ninkan waxyaabaha kale ka soo qaadan karnaa waxaa qayb ka ah Varun Sharma wuxuu aad u jecel yahay ama uu taageeraa Shahruukhan iyo xiddiga Punjaabiga Diljoodda Sanja, gabdhahana wuxuu taageeraa Shahada Kapoor. Filimka Bollywood ku jecel oo mashruuca lagu magacaabo Baazigar waa uu Shahruukhan sameeyay. Sidoo kale marka la fashion cricketkan wuxuu taageeraa ninka lagu magacaabo Virat Kohli, kabtankii hore xulka Hindi oo ciyaaraha cricketka haatan isaga fariistay. Goobaha uu jecel yahay dalxiiskuna aad waxaa ugu horeys meesha lagu magacaabo Budapest ee dhankaasi Hungary dabcan xarun ku ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa marka la fiirsho Varun Sharma sigaar ma jawaabtu xina qoneysa maya qamriga ninkan uu cabaa sida uu diiwaan gashan. Inta uusan soo galin filimada wuxuu ka soo muuqan jiray ninkan mashaariicda commercialka ah oo xayeysiimaha kala duwan la sameeyo, ayuu mararka qaar intuu duubo muuqaal ahaan TV-da ka soo muuqan jiray. Sidoo kale aflaanta lagu amaano waxaa qayb ka ah filimka shactirada badan ee lagu magacaabo Kiss Kiss Ko Pyar Karon ee uu la sameeyay shactiroola caanka Kapil Sharma, door muhiim ayuu ku lahay. Sanadii 2019 waxaa u suura gashay filimka Weena Dilwaal inuu kala soo muuqdo Shahruukhan iyo sidoo kale Johnny Lever iyo ninka lagu magacaabo Farun Dhawaan. Filimkaasna wuxuu ka mid ah filimada lacagaha ugu badan soo xareen sanadkaas. Dhinaca kale 2017 wuxuu la imaaday filimkiisa ku hirgalay ee Fukuray Returns, kaasoo isagana super hit weyn noqday, bandhigiisa lagu amaanay. Waxaan kaloo ka soo qaadan karnaa ninkan saaxiibada qiimaha badan waxaa u diiwaan gashay filimada ee ka mid yihiin Talaash oo Aamir Khan sameeyay, iyo Jawaani Hai Diwaan oo Ranbir Kapoor sameeyay, ayuu wuxuu ka noqday assistant director ama dabcan wuxuu ka ahay director caawiyu ka ahay. Sidoo kale waxyaabaha dheeraadka ka soo qaadan karna waxaa qaybka wuxuu sheegay Varun Sharma isagoo hadda ka horta daba jir ah inuu daawado filimkii Baazigar ee Shahruukhan hogaamiye ka, gaar ahaan wuxuu ka helay heeska lagu magacaabo Yikali Kali Ake oo Shahruukhan u gaar ah Kumar Sanu ku luqeynaya. Wuxuu dhahay heeskaas markii aan daawaday iyo filimkaas markaan daawo anigoo todoba jir ah, wuxuu dhahay waxaan go'aan ku gaarabo inaan atoora noqdo ama fanka aan ku soo biiro. Saaxiibada qiimaha badan Varun Sharma markuu dabcan dhiganaya fasalka tobanaad ayuu way aabiis ama aabiisa geeriyooday kadib markii kaliya ay fariisteen. Sidoo kale waxyaabaha kale ka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibka ugu dhow Bollywood ku leeyahay waa aktarka lagu magacaabo Farun Dhawaan oo ay wada sameeyeen filimkii Dilwaale. Dhinaca kale Farun Sharma wuxuu sheegay hadii uusan atoora noqon lahayn inuu noqon lahaa pilot oo dabcan diyaaradaha duuliya, ama wuxuu sheegay inuu noqon lahaa shaqaale ka shaqeeya airportka ama dabcan goobaha diyaaradaha lagu hago inuu ka shaqeyn lahaa. Marka ninkan waa nin shactira badan, waxyaaba kala duwan soo martay noloshiisa. Ugu dambeyntii waxyaabaha ka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Farun Sharma wuxuu sheegay mar hadii uu Shahruukhan shaashada
la wadaag filimkii Dilwaala hadaryada ugu weyn Bollywood uu ka leeyahay waxa ay tahay Salman Khan sidii maalin maalmaha kamid uu shaashada ula qaybsan lahaa gudaha barnaamijkan yahay dhuxista malafa gurista jilayaasha oo aan tadabaadkan diirada ku saarnay Abashaq Bajjan iyo Shaac Tirola aan ka Farun Sharma intaas aan ku soo celinayna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka no share garaya waa ku maasantiin daawashadeena assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.